rabnaa halka inaanu jawaab yar oo kooban ka bixinno nin Hargeysa maanta ka hadlayay oo yiri garxis baan ciida galanahay ina buubaal yaado urur yar ruwaayada sameystay baan rabnaa in halkan uga dirno fariin yar ninkaasi wuxuu yiri ma jarteen dhulbaahanta waa nacib yahay waxaad aad aqliyada noocaas waa aqliyada mid shaar yiraahdaan oo hadlayo way aqliyada noocaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan way la yaaban yihiin dadka Hargeysa burca ka hadlaya qaar baa telefoon nagala soo hadlaya xamar iyo jooga iyo baydhabo leh warumadu waalan baa diris la tihiin oo muxuu ahaa ciraaji ku xareysan because waxa way hadalladooda bay la yaabeen bal ninka ila muxuu ahaa ma jarteen baa ku nacwada dhulbaahanta tahay oo muxuu ahaa ma habar walba ku jecel buu leeyahay waxa weeye waxyaabaha noocaas waxa weeye dadkaasi waa dad maryaha sita dhawaana inay maryaha dhigtaan baa laga yaabaa anagu harti baan u nahay hartinimadu waa qabiil hartigu wuxuu la sameeyaa habar yunis buu la sameeyaa ogaadeenka iyo dhulbaahantana waxa la isku yiraahdaa kablalaxna wuxuu la sameeyaa garxijis waxa weeye muxuu ahaa hadaanu traabilisanka qaabka reeruhu sameeyay hadaanu sheegno habar jecel waa Maxamed Abubakar iyo Musa Abubakar baa u badan hartigu dhulbahantu Maxamed Abubakar buu la sameeyay dhulbahantu waxa dhalay jifiisa kamid ah waxay arab baa dhalay saaqo dhan baa doonay dhulbahantu muxuu ahaa leena laguma iman karayo dhulbahantu jifiya 91kii iyo 92kii anaga la dagaalano dhulbahantu saaq baan u dagaalano hadeerna waxa weeye muxuu ahaa marka qabiil baan isku direynaa maanta qabiilka baan isku direynaa laakiin maamul waxa ku soo dhuntay waxa waxba ka jirin maamul joogaani ma jiraan waxaan waxba ka jirin marka waxaan leenahay muxuu Allah musta'aan dadka reeraysi waxaan leenahay u diyaar garoow muxuu ahaa xoreynta geesnimada in lacagaha dhulka lagu soo hayo waynu adkaanay halkana cid kasto Soomaaliyeed oo goonistaaga Soomaalida ka soo horjeeda in Soomaalida kala dilo iyo in Soomaalida kala qabiilada ku soo dhaweynayna waxaan ku soo dhaweynaynaa reer Koonfur Galbeed inay yimaadaan xoreynta muxuu ahaa wadanka Soomaaliya lagu xoreynayo waxaan ku soo dhaweynaynaa reer Hirshabeelle waxaan ku soo dhaweynaynaa reer Galmudug cid kasta oo midnimada Soomaaliya isku maanta wiilka Hargeysa Barca jooga waxa naga xiga wiilka Jowhar iyo muxuu ahaa Balca jooga because waa dad Soomaaliyeed weey waxaan muxuu ahaa ina buubaahadleys waxa kamid ah wuxuu yiri muxuu ahaa shacab waxa fidmoolayay garaado horta xaguu ka yimid muxuu halgankan dumar iyo caruur ka bilowday ismada halgankan cidda u dambeysay soo gashay ismada halgankan waxa bilaabay gabdho iyo inama jamaahiira bilaabay caruur iyo maata bilaabay aqoonyahankii baa ku xigay ismada dadka u yeedhay maatadii caruurta baa ismada u yeedhay yiri Soomaaliland ma nihin mana noqon doono waa iska celinayna ismada iyadoo hadii noo kaaleedan nabatishaan ismada waa loo yeedhay dadkii u dambeeyay halka yimaada ismada waxa weeye muxuu ahaa dadkan tale waxa ku gaareen waxaan maqlaynaa iyagoo xajaar ka hadlaya taliye hore ciidanka booliska Soomaaliya ninka xajaar ka hadlaya midda waxaan u maleynayaa waa nin cabsan muxuu ahaa masxiin aan caadi ahayn waxa weeye xajaar waa nin dhulbahanta markuu taliyaha booliska soo noqonay halkan uu ka tagay xamar buu tagay markii xilka laga qaadanay magaaladiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadii buu ku soo noqday hadeerna waxa weeye gurigiisa uu joogaa xaqna wuxuu leeyahay dadka inuu difaaco halganka qof walba meel buu kaga soo biray anigu hadda Hargeysa deganaa halganku markii la yiri halgan baa la galay hal yimaadee waa la tashanaya aniga ragaan ku jira Hargeysa ka nimid qaar baa baydhabo ka yimid dhulbaanta qaar baa jigjiga ka yimid qaar baa garow meel kas qaar baa waxay ka yimaadeen North America qaar baa dhulbaanta Bangladesh ka yimid jaacadii ka soo baxay qaar baa Hindiya maxaa jaacadii soo xidho ka yimid halkan waxa weeye halgan dhulbaanta baa laga bilaabay dhulbaanta noo soo qof dhulbaanta meel jooga uu imanaya waxa weeye dadkuna waa SSC markaanu dalka xoreeyna waxaan noqonaynaa maamul SSC la yiraahdo Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo sacabadeeda la gadhiga maamul dadka halka jooga agaasimayaal wada noqdaan wasiiro wada noqdaan madax wada noqdaan barasaabo iyo gudoomiyaasha degmooyinka muxuu ahaa ay wada noqdaan baynu sameeynaa biyo sacabadeeda la gadhiga waxaan leenahay muxuu ahaa dadkana way tashadeen maanta ninka Soomaaliland soo socda ama halka fadhiya xaq darro ku dhimanay inta dhimatana xaq darro ku dhinteen dalaysan meel aan laga rabin deegaanaysan lahayn dad aan rabin waxa weeye markay yadaan Soomaaliland goon istaag baa jira Soomaaliya hadaan dhaqankayaga iyo cuqaashayada iyo aqoonyahankayga iyo shacabkayga shiro goon istaag go'aan ku gaaray dadulbahantana waxa weeye dhaqankiisa baa shiray aqoonyahankiisa baa shiray haweenkiisa baa shiray qabiilka bulshada shiray iyaga go'aan waxay ku gaareen inaysan Soomaaliland aysan kamid ahayn Soomaaliland la kala jaray sida iyagu bay isugu ixtiraameen goon istaagooda iyo waxooda makhaayadooda ay sameysteen kuwana ku ixtiraameen maanta hadii Xasan Sheekh yiraahdo muxuu ahaa Soomaaliland baan weerarayaayo burca Hargeysa weeraraya ma goosan karaan waxa weeye xorriyadda inuu ka qaado maaha hadii maanta muxuu ahaa Xasan Sheekh hirsha Galmudug Puntland duusho Galmudug ku duusho tiraada muxuu ahaa Talyaaniga guumaysan jiray sida iyagu yahay Ingiriiska guumaysan jiray waa qabsanaynaa adeer waxaasi muxuu ahaa ma shaqeeyo anagu Ingiriiska wala dagaalanay dalkan anaga ka saarnay dalkan anaga ka xoreynay dhulkana Soomaali baa leh xuduud Ingiriis iyo waxaasna muxuu ma jira ninkii gaal doonaya inuu noqdo ama Ingiriis jecel Liverpool iyo muxuu ahaa iyo Manchester iyo London haado halkan anaga leh Soomaali baa leh cid kasta Soomaaliyeed oo ku soo dhaweynayna